magaalada Hargeysa waxaa saacadii u dambeeyay siyaabo kala duwan loogu xidhiidhay dhalinyaro kala duwan. xalay caweysiinkiina waxaa isla magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland lagu xidhay gabadh dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Hiba Faysal. inkasta oo aan xadhigeeda weli xukuumaddu ka hadal, haddana waxaa loo badinayaa inuu ka dambeeyay kadib markii ay warbaahinta u sheegtay in ay ka mid tahay dadkii ka soo barakacay suuqii Waaheen ee degal fadhiga ku ah dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. hase yeeshee dalaayada loogu deeqay ay dib uga iibinayaan ciidamada dowladda hoose caasimaddu. xisbiyada mucaaradka iyo madax dhaqameed warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay xukuumaddu inay xorriyaddeeda u soo celiso Hiba Faysal maadaama aanay gelin dembi weyn oo ay xadhi ku mutaysan karto. geesta kale koox dhalinyaro ah oo maalmihii u dambeeyay baraha bulshada ku baahinayay muuqaalo ay ula baxeen madadaalo ayay ciidamada booliisku soo qabteen. warkana way xaqiijiyay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliland ayaa intaasi ku daraya in dhalinyaradan lagu haysto dareeska ciidamada oo ay ku labisnaayeen iyo xilka taliyaha booliiska oo ay ku matalayeen filimka. waxaana hadda gacanta ciidamada ku jira oo la soo qabtay Cabdisamed Ibraahim Xariir oo ah horjoogaha kooxdaasi, iyadoo kuwa kalena la baadigoobayo. dhinaca kale gudoomiyaha telefishinka Maxamed Cabdi Shaakhilig iyo wariyaasha Xasan Galeer oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga ee BBC-da, Sagal Mustafa Xasan Nuur oo ka socota VOA, Naciime Cabdi Axmed oo carreeda ka socota iyo Axmed Maxamuud Yuusuf oo isna ka tirsan telefishinka Saab ayaa iyana goor dhoweed xabsiga loo taxaabay kadib markii ay soo tabiyeen gacanka hadal dhacdada jeelka weyn ee magaalada Hargeysa oo ay ku dagaalameen maxaabiist ku jirta gudaha iyo weliba ciidamada asluubta ee jeelkaasi ilaalada ka ahi. ciidamada booliiska iyo xukuumadda Soomaaliland ayaanu midkoodna ka hadala howlgalladan lagu qabqabanaya dhalinyarada siyaabaha kala duwan loogu xidhiidhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. magaalada Hargeysa waxaa saacadii u dambeeyay siyaabo kala duwan loogu xidhiidhay dhalinyaro kala duwan. xalay caweysiinkiina waxaa isla magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland lagu xidhay gabadh dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Hiba Faysal. inkasta oo aan xadhigeeda weli xukuumaddu ka hadal, haddana waxaa loo badinayaa inuu ka dambeeyay kadib markii ay warbaahinta u sheegtay in ay ka mid tahay dadkii ka soo barakacay suuqii Waaheen ee degal fadhiga ku ah dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. hase yeeshee dalaayada loogu deeqay ay dib uga iibinayaan ciidamada dowladda hoose caasimaddu. xisbiyada mucaaradka iyo madax dhaqameed warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay xukuumaddu inay xorriyaddeeda u soo celiso Hiba Faysal maadaama aanay gelin dembi weyn oo ay xadhi ku mutaysan karto. geesta kale koox dhalinyaro ah oo maalmihii u dambeeyay baraha bulshada ku baahinayay muuqaalo ay ula baxeen madadaalo ayay ciidamada booliisku soo qabteen. warkana way xaqiijiyay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliland ayaa intaasi ku daraya in dhalinyaradan lagu haysto dareeska ciidamada oo ay ku labisnaayeen iyo xilka taliyaha booliiska oo ay ku matalayeen filimka. waxaana hadda gacanta ciidamada ku jira oo la soo qabtay Cabdisamed Ibraahim Xariir oo ah horjoogaha kooxdaasi, iyadoo kuwa kalena la baadigoobayo. dhinaca kale gudoomiyaha telefishinka Maxamed Cabdi Shaakhilig iyo wariyaasha Xasan Galeer oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga ee BBC-da, Sagal Mustafa Xasan Nuur oo ka socota VOA, Naciime Cabdi Axmed oo carreeda ka socota iyo Axmed Maxamuud Yuusuf oo isna ka tirsan telefishinka Saab ayaa iyana goor dhoweed xabsiga loo taxaabay kadib markii ay soo tabiyeen gacanka hadal dhacdada jeelka weyn ee magaalada Hargeysa oo ay ku dagaalameen maxaabiist ku jirta gudaha iyo weliba ciidamada asluubta ee jeelkaasi ilaalada ka ahi. ciidamada booliiska iyo xukuumadda Soomaaliland ayaanu midkoodna ka hadala howlgalladan lagu qabqabanaya dhalinyarada siyaabaha kala duwan loogu xidhiidhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. magaalada Hargeysa waxaa saacadii u dambeeyay siyaabo kala duwan loogu xidhiidhay dhalinyaro kala duwan. xalay caweysiinkiina waxaa isla magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland lagu xidhay gabadh dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Hiba Faysal. inkasta oo aan xadhigeeda weli xukuumaddu ka hadal, haddana waxaa loo badinayaa inuu ka dambeeyay kadib markii ay warbaahinta u sheegtay in ay ka mid tahay dadkii ka soo barakacay suuqii Waaheen ee degal fadhiga ku ah dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. hase yeeshee dalaayada loogu deeqay ay dib uga iibinayaan ciidamada dowladda hoose caasimaddu. xisbiyada mucaaradka iyo madax dhaqameed warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay xukuumaddu inay xorriyaddeeda u soo celiso Hiba Faysal maadaama aanay gelin dembi weyn oo ay xadhi ku mutaysan karto. geesta kale koox dhalinyaro ah oo maalmihii u dambeeyay baraha bulshada ku baahinayay muuqaalo ay ula baxeen madadaalo ayay ciidamada booliisku soo qabteen. warkana way xaqiijiyay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliland ayaa intaasi ku daraya in dhalinyaradan lagu haysto dareeska ciidamada oo ay ku labisnaayeen iyo xilka taliyaha booliiska oo ay ku matalayeen filimka. waxaana hadda gacanta ciidamada ku jira oo la soo qabtay Cabdisamed Ibraahim Xariir oo ah horjoogaha kooxdaasi, iyadoo kuwa kalena la baadigoobayo. dhinaca kale gudoomiyaha telefishinka Maxamed Cabdi Shaakhilig iyo wariyaasha Xasan Galeer oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga ee BBC-da,
sagal mustafa xasan nuur oo ka socota v o a, niciime cabdi axmed oo careeda ka socota iyo axmed maxamuud yuusuf oo isna ka tirsan telefishinka saab ayaa iyana goor dhoweed xabsiga loo taxaabay kadib markii ay soo tabiyeen gacanka hadal dhacdada jeelka weyn ee magaalada Hargeysa oo ay ku dagaalameen maxaabiis ku jirta gudaha iyo weliba ciidamada asluubta ee jeelkaasi ilaalada ka ahi. ciidamada booliiska iyo xukuumadda Soomaaliland ayaanu midkoodna ka hadala howlgallada lagu qabqabanayo dhalinyarada siyaabaha kala duwan loogu xidhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. magaalada Hargeysa waxaa saacadii u dambeeyay siyaabo kala duwan loogu xidhay dhalinyaro kala duwan. xalay caweysiinkiina waxaa isla magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland lagu xidhay gabadh dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Hiba Faysal. inkasta oo aan xadhigeeda weli xukuumaddu ka hadal, haddana waxaa loo badinayaa inuu ka dambeeyay kadib markii ay warbaahinta u sheegtay in ay ka mid tahay dadkii kasoo barakacay suuqii Waaheen ee degal fadhiga ku ah dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. hase yeeshee dalaayada loogu deeqay ay dib uga iibinayaan ciidamada dowladda hoose ee caasimaddu. xisbiyada mucaaradka iyo madax dhaqameed warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay xukuumaddu inay xorriyaddeeda u soo celiso Hiba Faysal maadaama aanay gelin dambi weyn oo ay xadhi ku mutaysan karto. geesta kale koox dhalinyaro ah oo maalmihii u dambeeyay baraha bulshada ku baahinayay muuqaalo ay ula baxeen madadaalo ayay ciidamada booliisku soo qabteen. warkana way xaqiijiyay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliland ayaa intaasi ku daraya in dhalinyaradan lagu haysto dareeska ciidamada oo ay ku labisnaayeen iyo xilka taliyaha booliiska oo ay ku matalayeen filimka. waxaana hadda gacanta ciidamada ku jira oo la soo qabtay Cabdisamed Ibraahim Xariir oo ah horjoogaha kooxdaasi, iyadoo kuwa kalena la baadigoobayo. dhinaca kale gudoomiyaha telefishinka maxamed cabdi shaakhilig iyo wariyaasha xasan galeer oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga ee BBC-da, sagal mustafa xasan nuur oo ka socota v o a, niciime cabdi axmed oo careeda ka socota iyo axmed maxamuud yuusuf oo isna ka tirsan telefishinka saab ayaa iyana goor dhoweed xabsiga loo taxaabay kadib markii ay soo tabiyeen gacanka hadal dhacdada jeelka weyn ee magaalada Hargeysa oo ay ku dagaalameen maxaabiis ku jirta gudaha iyo weliba ciidamada asluubta ee jeelkaasi ilaalada ka ahi. ciidamada booliiska iyo xukuumadda Soomaaliland ayaanu midkoodna ka hadala howlgallada lagu qabqabanayo dhalinyarada siyaabaha kala duwan loogu xidhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. magaalada Hargeysa waxaa saacadii u dambeeyay siyaabo kala duwan loogu xidhay dhalinyaro kala duwan. xalay caweysiinkiina waxaa isla magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland lagu xidhay gabadh dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Hiba Faysal. inkasta oo aan xadhigeeda weli xukuumaddu ka hadal, haddana waxaa loo badinayaa inuu ka dambeeyay kadib markii ay warbaahinta u sheegtay in ay ka mid tahay dadkii kasoo barakacay suuqii Waaheen ee degal fadhiga ku ah dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. hase yeeshee dalaayada loogu deeqay ay dib uga iibinayaan ciidamada dowladda hoose ee caasimaddu. xisbiyada mucaaradka iyo madax dhaqameed warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay xukuumaddu inay xorriyaddeeda u soo celiso Hiba Faysal maadaama aanay gelin dambi weyn oo ay xadhi ku mutaysan karto. geesta kale koox dhalinyaro ah oo maalmihii u dambeeyay baraha bulshada ku baahinayay muuqaalo ay ula baxeen madadaalo ayay ciidamada booliisku soo qabteen. warkana way xaqiijiyay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliland ayaa intaasi ku daraya in dhalinyaradan lagu haysto dareeska ciidamada oo ay ku labisnaayeen iyo xilka taliyaha booliiska oo ay ku matalayeen filimka. waxaana hadda gacanta ciidamada ku jira oo la soo qabtay Cabdisamed Ibraahim Xariir oo ah horjoogaha kooxdaasi, iyadoo kuwa kalena la baadigoobayo. dhinaca kale gudoomiyaha telefishinka maxamed cabdi shaakhilig iyo wariyaasha xasan galeer oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga ee BBC-da, sagal mustafa xasan nuur oo ka socota v o a, niciime cabdi axmed oo careeda ka socota iyo axmed maxamuud yuusuf oo isna ka tirsan telefishinka saab ayaa iyana goor dhoweed xabsiga loo taxaabay kadib markii ay soo tabiyeen gacanka hadal dhacdada jeelka weyn ee magaalada Hargeysa oo ay ku dagaalameen maxaabiis ku jirta gudaha iyo weliba ciidamada asluubta ee jeelkaasi ilaalada ka ahi. ciidamada booliiska iyo xukuumadda Soomaaliland ayaanu midkoodna ka hadala howlgallada lagu qabqabanayo dhalinyarada siyaabaha kala duwan loogu xidhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. magaalada Hargeysa waxaa saacadii u dambeeyay siyaabo kala duwan loogu xidhay dhalinyaro kala duwan. xalay caweysiinkiina waxaa isla magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland lagu xidhay gabadh dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Hiba Faysal. inkasta oo aan xadhigeeda weli xukuumaddu ka hadal, haddana waxaa loo badinayaa inuu ka dambeeyay kadib markii ay warbaahinta u sheegtay in ay ka mid tahay dadkii kasoo barakacay suuqii Waaheen ee degal fadhiga ku ah dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. hase yeeshee dalaayada loogu deeqay ay dib uga iibinayaan ciidamada dowladda hoose ee caasimaddu. xisbiyada mucaaradka iyo madax dhaqameed warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay xukuumaddu inay xorriyaddeeda u soo celiso
hibo faysal maadaama aanay gelin dembi weyn oo ay xadhi ku mutaysan karto. geesta kale koox dhalinyaro ah oo maalmihii u dambeeyey baraha bulshada ku baahinayay muuqaalo ay ula baxeen madadaalo ayay ciidamada booliisku soo qabteen. warkana way xaqiijiyey sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland ayaa intaasi ku daraya in dhalinyaradan lagu haysto dareeska ciidamada oo ay ku labisnaayeen iyo xilka taliyaha booliiska oo ay ku matalayeen filimka. waxaana hadda gacanta ciidamada ku jira oo la soo qabtay Cabdisamed Ibraahim Xariir oo horjoogaha kooxdaasi iyadoo kuwa kalena la baadigoobayo. dhinaca kale gudoomiyaha telefishinka maxamed cabdi shaakhilig iyo wariyaasha xasan galeydh oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga ee BBC-da, Sagal Mustafa Xasan Nuur oo ka socota VOA, Naciime Cabdi Axmed oo careeda ka socota iyo Axmed Maxamuud Yuusuf oo isna ka tirsan telefishinka Saab ayaa iyana goor dhaweed xabsiga loo taxaabay kadib markii ay soo tabiyeen gacanka hadal dhacdada jeelka weyn ee magaalada Hargeysa oo ay ku dagaalameen maxaabiist ku jirta gudaha iyo waliba ciidamada asluubta ee jeelkaasi ilaalada ka ahi. ciidamada booliiska iyo xukuumadda Somaliland ayaanu midkoodna ka hadala howlgallada lagu qabqabanayo dhalinyarada siyaabaha kala duwan loogu xidhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.